أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiin ma calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeen nima sabti soo galay suuqda xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirka amniga jubbaland oo ku dhawaaqay dagaalka dhan ah madaxweyne farmaajo iyo ciidankii oo geeyay balad xawe isla markaasina sheegay shacabka balad xawe inay isaga baxaan isla markaasina kusoo wajahan yahay maadaama uu yiri in maanta la dilay ciidamadii uu soo diray madaxweyne farmaajo ay xalaal tahay مسؤولين كترسن دولة قبلية جوبلان ايا سي كلول اوغا هدلي حالة دا عاكران اي كتاقن مقالة دا بلد حاوية قبل كدو ايا دو هالكاسي او كرد عيد داقال ساعة دو بدن قاتي او كرد عيد سنين تلسو نافي وزير كامنيغا جوبلان عبد الرشيد جن حلبانو كترسن مامول قبلية كدو اي دين عا جوبلان ايا سراكيش عيدما دا دراويشتا ايا كلان اسوغو يمادين وحي كاقا هدلين حالة دا هدك جرتا قبل كاسي عبد الرشيد جنان وحو كدا واجي إني سن أدل قادن دونن وحي كدا عي بلد حاو إسلام مركاسين آي تلابو قادي دونان سيد وغو دقسيها بدن جنان وحو كدا واقيد دقال كدا آه عيدة مدى الدولة دا إيه كسوغن مقالد بلد حاو أو صدر مدحوين فرماجا وحونا شعب كديغان كوغو باقي إني إساقب بحان مقالد سي أي سن لباتة أسوغ غارن إساقب بحا شعب أو هالكاسي دقال أيان كسو قادي ربا إسلام مركاسين حلوفة أو صدر مدحوين فرماجا أيان ربا إنان بل كلاسيمو wasiirku wuxuu eedeen u soo jeediyay madaxweynaha waqtigiisa si dhamaanaya ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuuna ku eedeeyay inuu hurinayo dhibaatooyinka ka jira magaalada balad xawo asigoo danay yar oo gaar ahay fiirinaya isla markaasina hadda wixii ka dambeeyay aanan loo dulqaadan doonin magaalada balad xawo waxaa dhawaan ka dhacay dagaal socday saacado badan kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo ciidamada uu hoggaaminayo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan dowladda soomaaliya waxay dagaalka ku eedeysay inay soo abaabushay dowladda kenya balse eedeyntaasi way ka jawaabeen kenya iyagoo sheegay inay ka madax bannaan yihiin waxa ka socda gobolkaasi gedo si kastaba ha ahaatee cabdirashiid janan ayaa waxa uu sheegay maadaama ciidamadii dowladda ay soo direen soomaalidii ciidanka ahay dhiiggooda xalaashadeen iminka ayaga ayaa dhiiggooda xalaashanayna ayuu yiri maadaama ciidamadaasi ay dana gaare wataan madaxweyne farmaajo uu soo diray hadda annaga ayaa weerar ayuu yiri shacab oo isaga baxa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya oo addis ababa kula kulmay dhiggiisa itoobiya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya mudane maxamed cabdirasaaq maxamuud abuubakar ayaa shalay gelinkii dambe ee khamiis ahayd kula kulmay magaalada addis ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda itoobiya mudane mekonnen labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa heerka isku duwid oo dhinac kastaba leh iyo hore u dhaqaajintiisa si sal ballaaran iyadoo la taabagelinaya isfahanada iyo habmaamuusyadii hore loogu heshiiyey intii kulanka u socday ayaa waxaa labada wasiir ay isla falanqeeyeen arrimo dan guud oo ay ka mid yihiin arrimaha gobolka ka taagan iyo dunida inteeda kale dhinaca kale dowladda soomaaliya waa luntay kalsoonidii aan ku qabnay ciidamada kenya ee ku jira amisom dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay in ciidamada dowladda kenya ay awood u leeyihiin inay taageeraan dadaalada lagu xasilinayo soomaaliya arrintani ayay soomaaliya ku shaacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku diiday warbixintii guddiga xaqiiq raadinta ee igad ay soo direen xuduudda soomaaliya kenya soomaaliya ayaa ku eedeysay in dowladda kenya ay joogitaankeeda soomaaliya uga faa'iidaysanayso inay sare uga sii qaado danaheeda qaran ee gaarka ah ee ay ka leedahay soomaaliya haddii aan si fudud u dhigno ciidamada dowladda kenya ma taageeri karaan xasiloonida soomaaliya ayaga oo dhanka kalena hurinaya xasilooni darada soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale si xooggan u cambaaraysay faragelinta tooska ahi ee kenya ay ku hayso soomaaliya iyada oo taageeraysa maleeshiyo sharci darro ahi oo argagax gelinaya shacabka soomaaliyeed inkasta oo ay soomaaliya aysan si toos ah u dalban in ciidamada kenya ay ka baxaan dalka ayaa haddana qoraalkani wuxuu noqonayaa kii ugu adkaa ee ka dhanka ahaa joogitaanka ciidamada kenya ee soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa horey u sheegtay in uu fashilmay qorshe iyo iskuday ay dowladda kenya ku doonaysay inay ku maamusho qaybo ka mid ahay soomaaliya markii ay ciidanka ay taageerto ee cabdirashiid janan ay soo weerareen balad xaawo si kastaba ha ahaatee xiriirka kenya iyo soomaaliya ayaa aad u sii adkaaday isla markaasina waxaa macquul ahay dowladda soomaaliya oo indha la-aan ahi in ay mar qura ay ku dhawaaqdo in ciidamada kenya halkaasi ay ka baxaan isla markaasina midowda afrika u gudbiso sidaasina ciidamada kenya looga saaro dalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية بنابح حقاً أو ما أنت كقرحي مقالة مقدشة يورك يودن بيا يا كسوبح يا سيدة وكلا بنابحي دي لغو سهر جيدة مدحوين فرماجو أو هل كاسي لغو باجيه كي أسيقا لغو تاغير يين سيوين لو سودوي عمر فينشنا هل كاسي كهدل إيح اللبانو وحا مقالة مقدشة كسعودي بنابح حقاً أو أي ديغي يان شعبك مقدشة وحانا لأرك يي كومنان شعبها يويسوغو سوبحي غيبا كميدا هي عاسمة دا وحانا سيقار هاي بنابح حاسي وغو سعودي تالد دل جيركا إيه وكا قيب غلي مسوليين تاوغو سرعيسا قبل كبنادير بنابحاني أو أحمد سيوين لو سواء قاسما يأيا وحا أو كسعودي تالد دل جيركا وحانا وغو هرية قدوميها قبل كبنادير عمر فين الشراكيل عيدان إيه مسوليين كلي أو كاتيرسان قبل كي دولة فدرالك سوماليا سيدو كلا بنابحا وحا قيب كاها فنانين يه قيبها كلا دواني برشادة وحانا شعب كواي كو تاغير يين بنابحا قو أنكي مدحوين فرما جو أو كو صحيح حيث دحي طوان كي سنة تر إيه قبل كبنادير ويهلان لها قولها أخل كساري وحانا دادك شعب كاهي آي كو دواقي يين هل كورديجيو إيو إريو آي كو أمان يين مدحوين محمد عبد الله فرما جو إيادو أو فناني تو قاد يين kalma suuganeed oo ay ku taageerayaan go'aanka madaxweyne farmaajo oo ku saxiixay 13 kursi sidoo kale waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin sarsare sidoo kale waxa goobta ku sugnaa xilliban daahir amiin jeesow oo sheegay inuu aad u faraxsan yahay isla markaana in muddo ah uu sugayay tan oo kale geesta kale umar finish oo ka hadlay barnaamijkii ka dhacay maanta muqdisho barnaamijka ayaa ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka banaadir iyo masuuliyiin kala duwan oo isugu jira xilliban wasiirro iyo masuuliyiinta ugu sarreysa gobolka banaadir bannaanbaxa oo si weyn loogu dareemayay magaalada muqdisho ayaa waxaa si gaar ah ugu dhacay taalada daljirka dahsoon waxaana goobtaasi soo buux dhaafiyay shacab aad u tira badan oo si nabdoon ku muujinayay bannaanbaxooda iyadoo si weyn u taageeray go'aankii madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku saxiixay 13 kursi ee gobolka uu ku yeelanayo golaha aqalka sare goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay bannaanbaxaasi waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalka lagu raadinayay matalaada gobolka banaadir ee aqalka sare waxaana uu tilmaamay in juhdi iyo farsamooyin kala duwan lagu bixiyey sidii loo raadin lahaa 13 kursi ee shalay uu saxiixay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo dhankiisa duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin iyo madax caqabad ku ah matalaada uu helay gobolka banaadir waxaa sidoo kale cumar finish uu ka dhawaajiyey arrimo kale uu kaga hadlay arrinta quseysa saxiixitaankii uu saxiixay 13 sanatar ee aqalka sare waxaana uu si weyn ugu mahadceliyey madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo isagoo inta kale ku daray in shacabku ay taageeraan madaxweyne farmaajo iyo xildhibaanada labada aqal dadaalka dheeri ahay ee ku bixiyeen helitaanka madalaada gobolka banaadir ayuu yidhi dhinaca kale dowladda soomaaliya oo mar kale ku celisay eedeen ka dhan ah igad dowladda soomaaliya ayaa mar kale eedeen dusha uga tuurtay guddiga dhexdhexaadinta igad iyadoo ku tilmaamtay in guddigaasi uu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn dowladda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka igad inuu baabi'iyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ururka uu u diray xuduudda ay la wadaagto kenya iyada oo sheegtay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay kenya wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in igad ay go'aan cad ka soo saarto warbixinta si looga hortago in uu xoogaysto khilaafka igad iyo soomaaliya guddiga wuxuu sidoo kale warbixintiisa ku qirtay in lagu qaaday diyaaradda helikobterka ahi ee ciidamada kenya xilli guddiga ku guda jireen shaqo xaqiiqo raadin ahay oo la xiriirta ciidamada ay kenya soo dhoobtay xuduudda taas waa qirasho qeexaysa eexda guddiga isla markaasina dhaawacaysa isku halaynta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta dowladda jabuuti taas oo sidoo kale dhaawac ku ah igad ayaa lagu yiri qoraalka si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa sheegtay xaqmiya in guddigaasi ay imaan waayaan magaalada muqdisho isla markaasina gudaha balad xaawe ay soo gaari waayaan keliya ee ku meereysanayeen xadka kenya ee la leedahay soomaaliya isla markaasina keliya helikobterka ee kenya ay raaceen isla markaasina halkaas oo keliya maamulka kenya ay maamulayeen calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid